odayaasha halkan fadhiya waa warkooda la soo hayaa shirka inay noo furaan annagu forumka baan wax yar ka oranayaa forum for ideas sida Cabdikariin sheegay Muqdisho labadii biloodba mar waa ku qabanaa dadka Soomaaliyeena la jooga badankooda way naga soo qayb galaan sanadlahana madaxweyne Cumar Ismaaciil Cumar Geelle Jamhuuriyadda Djibouti baa nala fududeeyay oo nala sahlay forumkan waxaan ugu talagalay af Soomaaliga waxaa lagu yiraahdaa madasha aragti wadaaga Soomaalida waxaan ugu talagalay Soomaalidu sida Davos ay dunida kale u leeyihiin sanadkii mar isugu yimaadaan madal Soomaalidu sanadkii mar isugu timaado oo runtii la isku wareysto oo Soomaalida Itoobiya ku nool ay noo waramaan Soomaalida Kenya ku nool ay noo waramaan ka faa'iideysana Soomaalida Soomaaliya Soomaaliland Soomaalida joogta Soomaalida Djibouti best practices iyo inaan kala kororsano aan midaan officialka maahane corridorska iyo hoteelada iyo cashooyinka la isla aadaayo in runtii maaragtay runtii laysku bilmo oo laysu heshado oo lakala faa'iideysto wuxuuna hadalada aan maqalay shaalay iyo saaka iyo waxa weyni meesha waa qurux badan tahay waxayna la qurux badan tahay markii Soomaalidu ku operate gareyso when we cooperate we become beautiful haddaan ku operate gareyno waa qurux badnaana ra-iisul xugeenka iyo wasiir xoosh iyo dowladda Djibouti iyo hadii sanno imaadeen waa noo qurxiya runtii ma qurux badnaateen Jeej Cabdiqawi hadduu si heeg nooga imaadeen runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayo anagu aan is aqoon email baan u diray iyo waraaq nagu sharfay iyo kulligiin maaragtay Australia to California inaa isaga timaadeen runtii iyo Tunisia and China in la isaga yimid runtii iyo madaqada waxay muujinaysaa Soomaalidu markay when we cooperate hawsha way noo socotaa iyo haddii la is aamino nala kama shakiyin dowladda Soomaaliyeed baa codsanayay inoo timaado way noo yimaadeen madaxweyne Djibouti waraaq uma u soo dirnay wuun aqbalay tunkuna saartay adinku meel baadanihiin inaga soo tagteen markii laysna aamino laysna cooperate gareeyo runtii it life becomes easy marka waxaan leenahay madashan madal aan leedihiin weeye waxaan si gaar ah u sanaynaa intii hal magaalo ka timidba inayna isku mashquulin aad is barataan Djibouti waxaan nagala joogta professors academics diplomacyin waaweyn dadkaas inaad qof kasoo meshimid oo dadka reer Djibouti meesha jooga oo aqoonyahanka ah iyo madaxda kaleba inaad dhex gashaan oo bartaan xiriirro ka samaysataan in Soomaalida kala duwan saas laysugu maartay laysugu gudgudbo xaafadii iyo magaaladii dadka is yaqaan kariya isku mashquulin madaxa ujeedadu waa saas ganacsada Soomaaliyeed sida walaalka Cabdikariin u sheegay Abdirashid u sheegay runtii lacagtan u baahan budgetka u sheegnay accountiga inoogu shubeen bangiyadoodan accountiga ku leenahay marka accountiyadii waxa aragnay qoyan saasana tigirkan ku gooyay lacagtan tigirkan ku gooyay konton kun bay qaarkood ku shubeen qaar shan iyo toban bay ku shubeen runtii qaar sanada hadda ma bixinna bay dhahayn marka ganacsada kale oo aan isha ka laabanayna waxaan rabnay inaan godlinno oo laydinku godliyaa rabay loo ogaado shirkadaas inay u socoto marka aan ku daahin oo aan ku baahin shirkan waa shirkiini wax dan oo gaar oo aan ka leenahay annaga oo aan ahayn in Soomaalidaas ay taladooda isku dadarsato ma jirto haddii xataa aan la hadlino aad noqotaan naxdaan raali waan intaan naga badan annaga intaan naga badan marka aad iyo aad u mahadsantihiin jazaakum allahu khayran waxaan xusay qalbadhaga xasan oo qalbadhaga xagaas uu joogaa inay heritage inay dadka isku haysaan waxa muhiim ah dawladdi iyo xoosh iyo mahadina waa fanno fadhiyaan qalbadhagana waa noo fadhiya dhibaatana ma jirto waa la is iimaansanayaa Soomaali baan wada nahay kor baan u soconaynaa marka annaga maxabada dariiqooyinka iyo daris walaalintan ka shaqeynaa soo dhawaada oo mahadsantihiin.